madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qorqor ayaa maanta booqday xerada gaaska dhaanka roone oo ay ku xariisan yihiin in ka badan 500 oo askari oo loo diyaarinayo kamid noqoshada ciidanka daraawiishta galmudug. booqashada madaxweynaha oo ay ku weheliyeen wasiirka amniga galmudug xildhibaan axmed macalin fiqi, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga galmudug xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee maamulka galmudug ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ciidamadan lagu dhiirigelin lahaa u adeegista shacabka reer galmudug iyo gudashada waajibaadkooda shaqo ee saaran, maadaama ay ka mid noqonayaan cutubyada ugu horreeya ee ciidanka daraawiishta galmudug ay yeelato. wasiirka wasaaradda amniga gudaha galmudug xildhibaan axmed macalin fiqi ayaa ugu horreyn la hadlay ciidamadan oo tababar u socda muddo ka badan 2 bilood. xerada duruufaha ka jiray kulli waa laga socdaa, laakiin waxaan ognahay inay sohotee lahayn. waa la soo wada tababartay, tababarna waa la soo maray, dhibkiisuu leeyahay, laakiin waxaa ka dambaysa dheefaa ka dambaysa haddii la yidhaahdo. macallimiinta waa u mahadcelinaynaa. xeradan waxay loo carbinayay ciidankan inay ka mid noqdaan ciidanka amniga galmudug. ciidanka amniga galmudug waa tiro badan yahay, daraawiish keliya maaha, booliis baa ku jira, ciidamo special, ragga fiican oo dhallinyarada oo boodaya oo 25 ka yar oo tababarka ku fiican, ciidan gaar oo galmuduga yeelanaysa qaarkood loo xulaya, oo kumaandoosta galmuduga, ciidamada muhiimaadka adag loo diro ayaa laga dhexuli doonaa xerooyinkoo dhan. xeradan intii nasiib ay u yeelato ayaa laga xuli doonaa. madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qorqor oo la hadlayay ciidanka loo diyaarinayo kamid noqoshada ciidanka daraawiishta galmudug ayaa sheegay inay heli doonaan xuquuqdooda iyagana looga baahan yahay gudashada waajibaadkooda shaqo. tababarka markaad soo dhamaysataan oo aad si saxa u soo dhamaysataan waxaad helaysaan xuquuqda ciidanka daraawiishta galmudug uu leeyahay. dalad waxaad helaysaan, waxaad qaadanaysaan inta tababaratay, inta imtixaanaadka laga qaaday, inta ku habboonaatay saraakiil baad noqonaysaan, inta kalena si siman ciidanku wuxuu leeyahay xuquuqdiisii, mushaarkiisii iyo sharafkiisii. madaxweyne qorqor oo sii hadlayay ayaa sheegay in galmudug ay horumar ku tallaabsatay muddadii uu xafiiska joogay, waxa uuna ciidanka kala dadaarmay qabiilka iyo qabyaalada. askarigii tababarka soo dhamaysta ee soo diyaar garooba noqda askarigii ciidanka daraawiishta galmudug ka mid noqda, haddii aabihii dembi galo isagaa soo qabanaya. waxaa ka reeban inuu u kala eexdo shacabka iyo reer galmudug iyo soomaali inuu kala eexdaa ka reeban. qofkii dembi gala dembiyuu galay, kii saxdaana waa kii la ilaaliyey xaquuqdiisa, sharaftiisa la dhowraya wey. cabdirasaaq alcadaale, warbaahinta goobjoog, magaalada Cadaado.